Arur badan ayaa ku korta qoysas aan dooran karin cidda ay jecel yihiin. Taasi waxay noqon kartaa inay waalidkood maamulaan meesha ay ka soo jeedaan diinta, jinsiga iyo cidda ay la noolaan doonaan. Waxaa sidoo kale jira arur aan loo ogolayn inay asxaabtooda doortaan oo aanay go'aamin karin dharka ay gashanayaan, waxay xilliga firaaqada qabanayaan ama xirfadda ay yeelan doonaan. Waalidiinta qaar waxay doonayaan inay go'aamiyaan sida ilmuhu uu u fikirayo iyo caqiidada uu leeyahay. Cilmi baare ayaa arday dhigata fasalka 9aad iyo kuwa dugsiga sare dhigata weydiiyey si uu u ogaado sida ay caadiga ugu tahay xadgudubka caruurtu. Waxaa loola jeedaa marka dadka waaweyni ilmaha waxyeeleeyaan. Ardayda aan dooran karin cidda ay la socdaan ayaa loo geystaa xadgudubka caruurta ee kala duwan oo ugu badan ka caruurta kale. Ma aha inuu qofna ku laago ama timaha ku jiido, kuu hanjabo ama ereyo kugu dhaawaco, kugu qasbo inaad hab siiso, shuumiso ama galmo la samayso. Sidoo kale waa inaanad arag marka qof waxyeelo loo geysanayo. Waa mas-uuliyadda qofku weyn in la hubiyo inaad hesho waxa aad u baahan tahay. Ardayda aan loo ogolayn inay doortaan cidda ay la socdaan waxaa loola jeedaa cidda ay la noolaanayaan. Marka ay weynaadaan, caruurtan ayaa ka caafimaad xun caruurta kale. Waxaa markaas caadi ah in la iswaxyeeleeyo oo laga fikiro in la isdilo. Waxaa xataa jira in 5 qofba qof ka mid ah caruurtaas ay si xun u xanuunsanayaan, taas oo keentay inuu ilmuhu isku dayo in uu naftiisa dilo. Inay sidaas ahaato ma aha. Dadka oo dhammi waxay xaq u leeyihiin inay go'aamiyaan cidda ay la noolaanayaan. Ma aha inay cidi kugu waxyeelayso, kugu hanjabto ama dadka kale meel ugaga dhacdo. Taas waa in qof kasta ixtiraamo. Marka uu qof ilme waxyeelayo waa in taas la joojiyaa. Haddii uu jiro qof weyn oo ilme waxyeelaynaya, marka waa in qofka kale ee weyni uu taas joojiyaa. Dhammaan dadka waaweyn ee caruurta la shaqeeya ayaa kaa caawin kara inaad la xiriirto social shanistan. Waxay hubinayaan inaan mar dambe cidna wax ku yeelin, iyaga oo kaa caawinaya inaad taageero hesho. Marka qofku uu wax ku yeelayo ayay taasi noqon kartaa fal dambi. Waxay noqon kartaa xadgudub, waxyeelo, handidaad ama xadgudubka galmada. Waa booliska markaas cidda baaraysa dembiga, iyadoo ay jiraan boolis gaar ah oo ku wanaagsan inay la hadlaan caruurta. Waxay la kulmeen caruur badan oo kale oo cidi waxyeelaysay. Haddii waxyeelo ama xadgudub uu dhacayo ama haddii uu qof khatar ku sugan yahay, wac 112. Miyaad rabtaa inaad fal dembi u soo sheegto booliska? Wac 114 ama raadso saldhigga booliska. Miyaa adiga amba qof saaxiib ahi u baahan yahay ilaalo ama taageero? Social shanistan. Waxaa halkan ku jira waxyaalo dheeraad ah oo la akhristo. Haddii aadan rabin inaad sheegto cidda ah tahay, ayaa su'aalaha lagaaga jawaabi karaa oo aad halkan taageero ka heli kartaa. Waxaad xaq u leedahay inaad caawimaad hesho marka qof ku waxyeeleeyo.